بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس دائقة الموت. إلهي وصاصين وغو بلان قاضي إن نفكس تبا إدمان دونتو. إلهي وحن كبري سبحانه وتعالى إنو شانادي كورابيو كتاب كيسينا قعنتي ميزيكا سيئو كتنا فردوسان سيئو يعني كبرينا إنا دادكنا الصوماليين وكت سيئو سمري إيمان يا عائلة ديسي يا قارحان برهير سومان لأن سمري محاكا سيئو waxaan halkana iyagana aan sheegayaa inay bilaa rafleh oo saaxiibkii ahaa ee isna taxassus soo diray oo iman kale waayay Holland buu ka soo hadlay saaxiibkii buu ahaa isagana wuxuu yiri saaxiibkii Garcia waxa isna yiri madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheikh Sharif waxa isna yimid madaxweynihii Galmudug ee hore Cabdi Kariim Xuseen Guuleed taxassus meel ka soo keenaysa taas waxa ku tusaysaa in qof wanaagsan ahaa masar wanaagsan buu ahaa oo lagu daydaa weey ayuu haa maanta waxaan u baahanahay subhanahu wa ta'ala abdi haji abdi ilaahu naxariistay tacabadan uu umadan geliyay nabad baan maanta samaysto joogno raggii wuxuu ahaa dhidibka u aasay waxa waxaan jeclaa inuu arko halgankiisii iyo dadaalkiisii oo soomaaliland riyadiisii waddan wanaagsan oo la ixtiraafsan yahay oo isjecel inuu ahaado ayaan rabaa inuu arko laakiin insha allahu inaga gaarsiin doona inta harsan inay gaarsiin doono himiladiisii waxaan idiin sheegayaa haddaanu isjeclaan haddaynu wax wanaagsan isfarin inaan raxmadu inaga yeelaanso haddaynu raxim ka jarno haddaa waxaa inoo muuqda calaamadihii magaalaansa ee ilaahay subxaana wa taala inaga nahiyo dhamma socda raximkeenu goynay afkeeni baa xun isku naxariisani mayno qaad bayna qaatay waxaa leenaa insha allah ummadan waxay u baahan tahay inay isbedesho oo kitaabkii ilaahay sunnah rasuulka soo ilaahay ina farin ayaado oo waxa leenahay sabar iyo iimaan meeshiisa waa loo tartamaya meelaha loo tartamaa waa meelaha wanaagsan qofka ahaa muxsinka ee wanaagsan baa loo tartamaa anu kulo safka tartankaasaan ku jiraa ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay ayaa iga waafajin jiraa.